وايدين سلامي دا وضيال ملك استوى دونك كجوكتان كسو دوادا وربحين كدوان وربحين دي يموقال دي هرئي دي غبرتين ماان تاوحان كسو غانا هاي بيرتان نبادا وحانا هلكان كسو قدبين دونا قيسو غاركين مركا داواتان إذين نغون دونتو كو عبر قادشو داد بودان او سوماليادنا لغايا بي قاركود إني سامين كو يالتو قلبية دودا وحا هلكان إقول السو غان عبدالقادر محمد فارح او شخصي إيغا شاكين دونا قيسة دان آدك او قيرها بادن عبد القادر سلو وما سنت اقول لك يا عبد الله يداعد قصه رمانتي وحي اقول على مال لويتي وحي الى سو حيرتي براه برشيد الى سو حيرتي كبر كمدا بتاع الصومالي كاسا واحد عادي قبدي اني مدو ادو تمن جرا استيكر لا شيء تمن جرا عاد يسوع وعدي ودمين تلفكو كما قنا مركانو ميد بان لا هادلي ولا شيء سيتا حارد كور سوريس يا ولا شكايس يا كدب waxaa dhacday gabadhii inay xiriir ii soo bandhigto waxa isfahanay sidii baa waxa waaye de qofba waxa waaye qofka binaadamka quruxa uu leeyahay soo jiidasho leeyahay de gabarna ay sii tahay waxa waaye si lagu daayo ma jirto gabadhii waxa dhacday inay na dhex martay aniga iyo ayada wada hadal ama xiriir ama wax loo yaqaan wada shakeysi muddo markaa isla socnaa aan isdhihi karo waa 3 maalin 4 maalin ee gabadhii waxa i tiri waxaan rabaa inaan is arago waxa ay rumuxu ma wax sarkeena laakiin xooga asbuuc asanayna waxa ugu furnaa xooga jaam saaida marka waxa ay rumuxu sarkeena muxuma laakiin hadda maahan ay waxa ay rumuxu waqti si kadis baa iga dhigta wax tirmay ilaa oo ilaa ina isaragna raba walaal waa xooga aha xooga waxba ay haystay ii kaadi maya ina ku arkaa raba aniga marka ahaantida qalbigayga waxa galay deeniyo qof laga yaabo tubra bulsho ku arkay inuu ka helay yaani laga yaabo daraada inuu ku jecel yahay ku dhiban yahay adna laga yaabo inaad isnaad may xogaa waa laga fiican yahay adigu dambeyn waxa isiri waxa go'aansaday inaan gabadhii is aragno hayaan dhawaa is arkayna kaasi waxay tiri in xaafad igu timaad idaan rabaa anigii marka xogaa waa la xumaad muqdishan joognaa qof xaafadis aan aqoon ugu tag waa dareemi kartaa riskiga ay la'eg tahay waxa irmay ma samayn kartaas waxay i tiri xaafadada aan kugu imaado waa ila si xumaato waxa isiri gabar nahay saxaafadada oo kuu imaan waliba ku dhiiranaysa la gareen mu ogtahay hadda inta dhahay adoo ku qasbtay xaafadda igu imaan shaki badan baa ku galaya waxa eri maxaa xaafadada igu imaanaysa magaalada isugu imaano laba dhacday waxay go'aan ku gaartay laba wadamada ku furan inaa ii timaadid iyo inaan ku imaado labadaasiba adaa joys u leh ee ka jeceshay samee aniga isku imaanshaha ay ii imaanaysa laftigeeda waxaan dareemayaa xoogaa inaad gabar inay gabar ku tiraado oo ku imaanaya culays weyn bay ugu tahay aniga adigu dambeyn waxaa iri walaalay magaalada Muqdisho aad u weyn tahay goobo waxaa jirta loogu talagalay in lagu kulmo lagu wada sheekaysto adigana aan dhibaato lagu geysan karin anaa aan dhibaato lagu geysan karin safety-gana boqolkiiba boqol uu yahay goobahaas aadayna stitched dheer kadib oo qaatay hal maalin iyo bar waxaan isku raacnay isku aragno khaydan yiraahdo Istanbul waa taqaanid haa eriidan binaadir ku taalla makhaayadiyan tagnay makhti waxaan ballanay maqrib abacdal maqrib marka saada laga soo baxo inaan is aragno makhaayadiyan tagnay way iga soo horreysay adigu waxay isugeysay muddo 10 daqiiqo aan ku qiyaasay bis makhaayadiyan tagay meeshay fadhiisayaan tagay sida caadiga ah dadku soo u fariistaan waa aragtay laba qof halka fadhiyo dad xogaa way ka fagaadaan space baa la siiyay laba qof kala xaga fariistaan marka marsh marka fariisanay eriyadeena anaga waxa hoosta nooga jiray ma jirin bis xabaar baa shakeysanay wada qosolnay cabitaan baan dalbanay muddo markaa meesha fadhinay aan ku qiyaasi karo 40 daqiiqo ilaa hal saacba adigu baa waxaa dhacday in gabadhii ay awood ugu saartay yacni inaan banaan ku baxo yacni taleefana isoo cucaayay sida caadiga ah waa dareemi kartaa markaa meel waxa ku jirna labadeena laakiin dad xagga way farfadhiyaan laakiin dee nooma dhowaa sheekadeena kale lama maqlayo adi cabaad markaa fidnay dhowr lamara isoo wacay hooyo ka mid ahayd orqaba banaanka kula soo hadal bay dhahdaa anigana dee wax dhibi iguma hayn taleefka ta qabto qofka aan meesha kula hadlo cabitaankeena iskeeka ee yaalay wax yaroo waxaan dalbanay cuntadan fudud oo fuudkan fudud aan dalbanay yacni taleef marka uu isoo dhacaa banaanka baa u baxday maa ku soo hadashay banaanka uu bax ku soo hadal bay dhahdaa aniga marka waxaan isiray maxay banaanka ugu dirasaa meeshaana fadhiya taleefka oo ku hadli kartaa maxay taa dhibaatay taagan oo banaanka ugu dirayo miya caadi waayaan dhahaa hooyo isoo wacday meesha kula hadlay tiim badan oo saaxiibo aan oo eeriyada binaadir ugu sugaya jiray soo wacaayo makhaayada casriga yaada fadhiyey
meesha kula hadlay ad ugu dambeyn gabadhii waxa ka soo tagay ayuu dhahaysay inaa wada joognaa rabaa inaa wada joognaa rabaa soo tagay marka xaafadii tagay sheekadu meesha ugu xuntaa waa tan marka xaafad inta la gaarin kala tagayna marka kala tagayseen maxaa ku kala tagayteen ma laba qof oo xanaaqsan oo kala tagay mise markii sidaas oo kala tagteen laba qof oo dantii ay u yimaadeen meesha inta gaaray kala danaysta aheedeen waxaanu ahayn laba qof oo deesaan aaminsanahay anigu dantii u yimaadeen kala danaysay si fiican u shaqeystay laakiin iyadu hadafka ilaahay baa wax kasta ka weyn oo walaysan gaarin saas daraadeed inaan wada joognay rabta waxaa la marayay laba saaxiibar meelahaas tiin badan isugu haya saaxiibo aan oo habeennimo yacni fiidnimo habeenka sagda dhexa ama fiidnimo tiin baa isugu haya marka annaa u degdegsanaa saas daraadeed baan waxaa u yiri marka waa tegaya laakiin iyadu waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa inay iqaadsiiso cudurkan xanuunka badan ee HIV AIDS-ka gabadhii way tagtay xaafadda markay tagtay soo wacday haysata xaarad ka waran fiican maasha allah maanta waa iga badbaaday ee maahe wallaahi waxaan rabay sida anigu ah u qabo cudurkaas inaa adiguna u qabtid maxaan ahaa in cudurkaas sheegays maxaa waa walaalay waxaan rabay inaan xaafaddayda igu timaadid oo aan isla galmoonno cudurkaasna aan ku qaadsiiyo ama inaan xaafaddaada kugu imaado gabadhuna aaday u qurux badnayd qofka lama xaqiro aaday u qurux badnayd ama inaan xaafaddaada kugu imaado ta ku dhaho suuligaan aaday dhar khafiifaan hoos ka wataa soo xirto oo quruxdeeda kugu soo bandhigaysa ii damacdid iskamana ka celin kartid nin baata anigii waaya waxay tiri intaasba markaa iiga badbaaday waxaan go'aansada inaan ita cirbad soo qaato marka labadeennu aynu wada kulanno cirbadda waxaa ugu jiray markii saliinga waxaa dhiigga ugu jiray bay wadataa ma arka markii saliingadaas markaas saliingaha aniga ma arkin laakiin wuu u qarsoonaa laakiin ayadaa ii sheegaysa markii dambe saliingaha waxay u soo qaadatay xaafad intaa la gaarin kala tagayna markaa kala tagayseen maxaa ku kala tageyteen ma laba qof oo xanaaqsan oo kala tagay mise markii sidaas oo kala tagteen oo laba qof oo dantii ay u yimaadeen meesha inta gaaray kala danaysta aheedeen waxaanu ahayn laba qof oo deesaan aaminsanahay anigu dantii u yimaadeen kala danaysay si fiican u sheekaystay laakiin iyadu hadafka ilaahay baa wax kasta ka weyn oo walaysan gaarin saas daraadeed inaan wada joognay rabta waxaa la marayay laba saaxiibar meelahaas tiin badan isugu haya saaxiibo aan oo habeennimo yacni fiidnimo habeenka sagda dhexa ama fiidnimo tiin baa isugu haya marka annaa u degdegsanaa saas daraadeed baan waxaa u yiri marka waa tegaya laakiin iyadu waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa inay iqaadsiiso cudurkan xanuunka badan ee HIV AIDS-ka gabadhii way tagtay xaafadda markay tagtay soo wacday haysata xaarad ka waran fiican maasha allah maanta waa iga badbaaday ee maahe wallaahi waxaan rabay sida anigu ah u qabo cudurkaas inaa adiguna u qabtid maxaan ahaa in cudurkaas sheegays maxaa waa walaalay waxaan rabay tiri inaan xaafaddayda igu timaadid oo aan isla galmoonno cudurkaasna aan ku qaadsiiyo ama inaan xaafaddaada kugu imaado gabadhuna aaday u qurux badnayd qofka lama xaqiro aaday u qurux badnayd ama inaan xaafaddaada kugu imaado ta ku dhaho suuligaan aaday dhar khafiifaan hoos ka wataa soo xirto oo quruxdeeda kugu soo bandhigaysa ii damacdid iskamana ka celin kartid nin baata anigii waaya waxay tiri intaasba markaa iiga badbaaday waxaan go'aansada inaan ita cirbad soo qaato marka labadeennu aynu wada kulanno cirbadda waxaa ugu jiray markii saliinga waxaa dhiigga ugu jiray bay wadataa ma arka markii saliingadaas markaas saliingaha aniga ma arkin laakiin wuu u qarsoonaa laakiin ayadaa ii sheegaysa markii dambe saliingaha waxay u soo qaadatay